Somaliland ayaa waxa ay si rasmi ah u joojisay qaxootiga Soomaalida ah ee ka soo cararay iyagu dagaalada ka socda dalka Yemen. Maxamed Faarax Oomaade ayaa hargeysa nooga soo warama waxana u yiri. Xukuumadda Soomaaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay gabi ahaanba joojiyeen qaxootiga Soomaalida ah ee ka soo qulqulayay dagaalada ka socda dalka Yemen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo ay hareere fadhiyaan wasiirka wasaaradda dib u dejinta Soomaaliland iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa arintan si rasmi ah ugu sheegay warbaahinta kala gadisan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cade ayaa arintan ku macneeyay inaanay Soomaaliland awood u lahayn quudinta dadkan qaxootiga oo uu sheegay inay ka dhaga adeegeen hay'adihii beesha caalamka ka u qaabilsana arrimaha qaxootiga. Waxaanu sidoo kale sheegay inay u joojiyeen arrimo la xidhiidha dhinaca ammaanka. Nasiib darro waxaan ka xunnay halkan aanu ka sheegno waa ogtihiin dunidu marka qax ka dhaco ama barakac ka dhaco waxaa had iyo jeer u gurmada caalamka, khaasatan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo kuwa gargaarka fidiya. Waxa soo baxday iyadoo oo kumanaanka qof ay joogaan Soomaaliland oo dadka reer Soomaaliya u badan in hay'adihii ay ka gaabiyeen kana joogsadeen inay dadka masaakiinta ah ee aan xoolahana wadan xooggana wadan inay quudiyaan, kaamam lagu haya u sameeyaan, wax siiyaan, noloshooda ay kafaalo qaataan, way ka joogsadeen waana ka gaabsadeen iyagoo u sibil saaraya in dadka reer Soomaali ay yihiin aanay u ogolayn inay wax siiyaan. Annaga iyo Soomaaliya beri hore waa daawgeedna dad laba dowlad baan nahay walaalo jaar ah. Sidaa awgeed dowladda Soomaaliland waa dowlad yar oo aan weli dunida laga aqoonsanin. Intii hore annaga la kacaa kufnay waxayna waxa dambe ee soo qulqulayaasa way naga xoog badan, way naga awood badan yihiin dhaqaale ahaan. Talabaad, waxa la socotaan caalamku inuu war weyn ka qabo dhinaca nabadgelyada oo dadka masaakiinta qaxootiga ay ku dhuuntaan dad qaswadayaala. Sidaa awgeed caalamka waxaanu u jeedinaynaa inta aanu ka helino caawimo xagga nabadgelyada ah oo aanu la kaashano dunida iyo inta loo helayo dadkaas waxay quutaan laga bilaabo berita haddii la yidhaahdo waxaanu joojinay dadkii ka imanayay Yemen oo muxuu ahaay aan sidaa u joojinay maadaama dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca quudintoodii dadka reer Soomaaliya ay hay'aduhu diideen inay wax siiyaan inaanan qaabili karin awoodna u lahayn haddii ay tahay dhinaca nabadgelyada iyo haddii ay tahay dhinaca muxuu ahaay quudintaba. Maxamed Faarax Oomaade, Somali Channel, Hargeysa.